taliyaha qaybta 48-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo shalay si rasmi ah xilka uu la wareegay ayaa maanta gaaray degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo halkaas oo kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka wariyaheena Cumar Cabdiruus Axmed ayaa warbixinta warkaas nooga soo diray Baar Dheere waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo wabdigan Hurkacay taliyaha cusub ee qaybta 48-aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbooyinka sareeyo guuto Cali Maxamed Maxamuud Wagmadow saraakiisha ciidamada guuto 10-aad mas-uuliyiinka tirsan Jubbaland mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo kan degmada Baar Dheere iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka taliyaha qaybta 48-aad iyo saraakiisha la socday waxay salaan sharaf ka qaateen cutub ka mid ah ciidamada ururka 49-aad ee saldhigga Baar Dheere oo u diyaarsanaa soo dhawinta wafdiga taliyaha. Halkan waxaa diyaar ku ah koox salaan sharaf ah ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 48-aad guutada 10-aad taliyam. Intaa kadib taliyaha qaybta 48-aad iyo saraakiishii la socday waxay booqasho ku tageen xerada ciidamada xoogga dalka ee saldhigga degmada Baar Dheere iyagoona halkaas ciidamada kula hadlay gaashaan la sare Maxamed Cadow Cali Sanka taliyaha guutada 10-aad qaybta 48-aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa wabdiga taliyaha ku soo dhaweeyay xerada ciidanka isagoona taliyaha qaybta ugu warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ciidankaana CV-giisa iyo maxaa la oran jiray geesinimadiisa iyo dusbriinkiisa iyo tababarkiisa iyo waxtarkiisa ee runtii la arkay ee waxa ka soo baxay iyo runtii ee guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Intaa kadib taliyuhu waxyaabaha loo baahan yahay oo ciidanka uu u baahan yahay oo nooc kasta ah waa tabaysaan oo maskaxdiina ka guuxayso iyadoo oral ah iyo iyadoo qoraal ah baan u gudbiyey asaga iyo insha allah bidnillaahi kariim guddiga sareeyo guuto Cali Maxamed Maxamuud Boogmadow taliyaha cusub ee qaybta 48-aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay ciidamada guutada 10-aad ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada guulihii ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay cadowga lagu baxsaday waxaana sidoo kale ugu bishaariyay ciidamada inay heli doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin sharaf iyo maamuus iyo rayrayn bay ii tahay inaan soo booqdo guutada 10-aad ururka 49-aad qaybta 48-aad Baar Dheere warkiina waan hayaa taliyaha ii waramay dhacdadii nabadiidku ay isku dayeen rabadaantii waa la socday sidoo kale waan idinka hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idin imaado oo idinla joogo oon howlgalka idinla qaybsado oo faraxa iyo wanaag iyo guusha aan idinla qaybsado oo dhibta aan idinla qaybsado oo hadday naxdin timaadaan idinla naxo oo hadduu qosol jiro aan idinla qoso taasaan u joogaa taasaan ku tala jiraa sidii uu taliyihiin uu sheegay baahi badan baa jirta oo anigaba ii muuqata hadday dirays tahay hadday kabihii tahay hadday hub tahay hadday gaadii tahay hadday daawadii tahay alaale iyo wixii ciidanku u baahnaa oo dhan waxbaa dhiman laakiin haddii aanu gacan isqabsanno ana aan dadaalo waa suuragal isbeddel inaan keeno ama aynu wada keennaba anoo isku hallayn qaba ah dowladdaas suuban aynu leenahay Cumar Cabdiruus Axmed warbaahinta qaranka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo.